marka laga hadlayo waxbarashada waxa durba maskaxdaada ku soo dhacaya waxyaabo badan ama wadamo badan oo Soomaalidu ku badan tahay misana waxbarasho uu xoogoodu yahay tusaale waxa maskaxdaada ku soo dhacaya wadamada Sudan Yemen Pakistan Hindiya Bangladesh iyo kuwo kale oo badan oo Soomaalidu deganay ku badan tahay dhanka waxbarashada waddanka South Africa waxa ku nool Soomaaliyadu fara badan oo tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 60,000 oo ruux waxaanay u badayeen dad inta badan xoog saara ganacsiga oo kaliya laakiin waxaa jira dad aad u yar oo xoog saaray waxbarashada isla markaana dhigta jaamacadaha iyo iskuulada waaweyn ee dalka South Africa marka aad tagto goobaha waxbarashada ee dalka South Africa waxaad ku arkaysaa dhalinyaro aad u tiro yar oo ku jira waxbarashada isla markaana ka dhex muuqda qoomiyadaha kala duwan ee ku nool waddanka South Africa isla markaana waxbarta haddaba daawadayaal todobaadkan waxa warbixintan ku eegi doonaa munaasabad loo qabtay caruur aad u yaryar oo ku dhashay waddanka South Africa oo loo xiray sanad dugsiyeedka sanadkani munaasabad ballaaran oo loogu qabtay masjidka Sunna ee magaalada Cape Town isla markaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Belfield ayaa waxay caruurtani ku soo bandhigeen waxyaabo badan oo isugu jira sidii ay u muujin lahaayeen maadooyinka ay ka barteen oo ugu horreeyo Qur'aanka Kariimka tartanno kala duwan riwaayado xiiso badan oo aad ula dhaceen dhammaanba ka soo qaybgalayaashii xafladdaasi daawade aan wax yar idin kala baxo qaabkay ardadani u akhrinayaan qiraa'ada Qur'aanka Kariimka sidoo kale daawadayaal halkaasii ay ku soo bandhigeen caruurtan yar yar riwaayad aad u xiiso badan isla markaana ka turjumaysay waalidiinta aanan wax baran qaabka ay u caawin karaan caruurtooda riwaayadaasi dabcan waxay ugu magac dareen maxaan quraanka u baran waayay waxana aad ula dhacay dhammaanba daawadayaashii ka soo qayb galay isla markaana xaflada goobjoog ka ahaa iyo waalidiinta caruurtaasi dhalay iyo macallimiintii soo wax barayba iyo guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee halkaasi ku sugnaa riwaayaddu caruurta dabcan waxay u adeegsanayeen ereya aad u xiiso badan oo dabcan marka aad daawataan aan filayo in aad uga heli doontaan isla markaana aad ula dhici doontaan bal ayada ayaa iminka idinku wareejinaya daawadayaal idinkuna ila daawada madrasadu waa lagu kari laayahay asigoo intaan jiro bal hadduu weynaad maxaad ka malaysan cabdiraxmaanow inakee madrasada aan aadnay assalaamu calaykum macalimaanow waalaykum assalaam qaali nagu warsoo daane
anaga waa soo daaysay mar walbana aan soo daadaan sidee wax u jiraan. Wallaahi wax saas ma jiraano. Maantana cabdi, assalaamu calaykum najmo. Waalaykum salaam salmo. Na walaalaykii yaraaya dugsiga ku kari lahay. Maxaa ku dhacay cunuga? Maba ogola inuu dugsiga aado. Wax caawiyana ma lahayn, anigana qur-aan ma aqaano. Halkii hore ay ahayd inaad qur-aan barato si aad caruurtaada u caawiso, maanta shalaynta maxay kuu tari? Aniga hooyada ayaa qur-aanka bartay, maantana caruurteeda aniga cashirada ka caawiya. وعليكم السلام أرض القيعان وفيد آيات هاي قيادة مساوة محسن إيو عبد الرحمن وكسر بحر عشرة دينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الرحمن أحد صوصات رحلتي القرجين قرآنك السيدة رسول طلعي بعدي مدرسة مرأة وذبيبين أيها قرآن كنمي أنا وحال ملك جرى تباري وانا خساري ولا وانا خساري فايت والد إعاوية سيد والد كوكلة ويقرب قطة أنوح أن أهدو سيزين ما تلعي بلاو وإن أكد لا سيدة عن قرآن كأبر الله وايو وحد استقو ونسع تابروه ما شاء الله لا يوجد كي إجا wada duubo daawadayaal caruurteeni aad ku yar ee ku dhashay waddanka South Africa sanadkiiba mar ayaa loo xiraa madrasada Qur-aanka Kariimka iyadoo sanadkan la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo aad u farxad geliyay caruurteeni aad ku yaryar. Dhammaan madaarista waxbarashada Islaamiga ee ku yaalla dalka South Africa gaar ahaana kuwa Soomaalida waa kuwa ugu sarreeya, islamarkaana caruurta aada loogu dadaalo inay ku hagmaan waddada wanaagsan maadaama ay joogaan dal shisheeye. Taasina waxaa inta badan laga gaaray guul weyn iyadoo caruurtan ay yihiin kuwa ugu horreeya dhanka waxbarashada diinta Islaamka. Markana daawadayaal, waxaan dib idinku wareejinayaa qaybihii kale ee barnaamijka warbixinada toddobaadkii wariyaasha studio London iyo Cali R.